kulanti wacan daawada mar kale sirdoonka dowladda Kuuriyada Waqooyi uu hoggaamiyo Kim Jong-un oo la xaqiijiyay in ay u dhaceen faylasha tiknoolojiyadda hay'adda FBI-da Mareykanka kuwaa oo iska dhigayay shaqadoon in muddahan la socday dhaqdhaqaaqa Mareykanka dowladda Mareykanka oo gantaaleeda difaaca Patriotiga iyo kuwa third siinaysa Israel kadib markii fadeexad ay kala soo diristay qalabkeeda difaaca Iron Dome oo ku fadhiya balaayiin dollar uu qaban la'yahay gantaalaha yaryar ee Hamas ay ku sameysay dhulka hoostiisa ah oo ugu yaraan ku fadhiya 500 ama 1500 oo dollarka Mareykanka ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo markala weerar ku qaaday dalal ay Soomaaliya ku jirto sheegayna in madaxweyne Biden Mareykanka uu ku hoggaaminayo dagaalkii saddexaad ee dunida Mareykanka oo la xaqiijiyay in uu hayo sawirada iyo cadeymo muujinaya oo ay qaadeen satelliidyada militariga dul taagan marinka Gaza ee Israel caawinaya cidda weerartay isbitaalka marinka Gaza oo lagu dilay ku dhawaad 1000 qof halkaasi habeenimadii salaasadii aynu ka soo gudubnay macluumaadyada ka daahsoon ee la xiriira qodobada aynu soo sheegnay ayaan ku eegaya barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga balse marka hore fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook lana wadaag barnaamijka saaxiibada mahadsanid aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump haddana ah murashaxa ugu cadcad in markale uu dib ugu guuleysto Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in haddii dib loo doorto sanadka 2024 uu diidi doono qaxootiga ka imaanaya marinka Gaza hadal uu warbaahinta u jeediyay Trump waxa uu ku weeraray ururka Hamas ee 7-dii bishan weerarka ku qaaday Israel Trump ayaana wacad ku maray in uu ballaarin doono xayiraadda dhinaca socdaalka ee uu ku soo rogay intii uu xilka hayay ugu yaraan 7 dal oo muslima oo ku yaala bariga dhexe qofna kama keeni doona Gaza, Suuriya, Soomaaliya, Yemen, Liibiya ama meel kale taasoo khatar ku ah abniga dalkeena ayuu ku yiri Trump waxaan si dhaqso ah u soo celinayaa una ballaarinayaa qorshihii guuleystay ee xanibaadda safarka aan ku soo rognay wadamada argagixisada hoyga siiya madaxweyne Joe Biden ayaa markii hore caleema saaray waxa uu wareegtay ku baabi'iyay go'aankii Trump ee 7 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto cunaqabateynta socdaalka Mareykanka la xiriirta ku saaray 7 dal ayaa waqtigii 8-meedii ka hor dagaalkii Ciraaq Mareykanku waxa uu go'aamiyay in ay yihiin 7 wadan ee lagu howlgelin karo fikirka argagixisada waxa loogu yeero ee siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanku ay ku howlgasho ka hor dagaalkii Ciraaq ayaana waxa loo xil saaray taliyihii ciidanka qalabka sida Mareykanka lagu magacaabi jiray General Wesley Clark ka oo ka howlgeliyay fikirka hadda gobolka bariga dhexe ka holcaya inkastoo 25 sano kadib ama 30 sanadood kadib Mareykanku uu dagaalkaasi ku guuldareystay oo Afghanistan uu isaga huleelay haddana waxa uu gacan tahayaa maanta Israel isagu uu ka cilcelinaya ama ka hor istaagaya in ay howlgal dhanka dhulka ku gasho marinka Gaza dhanka kale banaanbaxyo culculus ayaa ka socda gudaha dalka Mareykanka gaar ahaan gobollada Los Angeles iyo sidoo kale magaalooyinka New York booliska Mareykanka ayaana suunta dadka ka ilmaysiisa ku tuuraya dadka mudaaharaadaya horaantii 7-daadkan ayaana waxaa banaanbaxyo culculus ay ka dhaceen gudaha aqalka Capitol Hill kuwaas oo dadku isku hareereeyeen inkastoo booliska ay xabsiga u taxaabeen inta badan dadkaasi gudahaan caalamka sida wadamada reer Yurub ee cunsuriga sida Faransiiska bariga dhexe caalamul islaam ayaa waxaa ka socda mudaaharaadyo culculus oo taageero loogu muujinayo shacabka falastiiniyiinta maalintii 16-aad ay ku socoto xasuuqa Israel ay ku garaacayso saacadihii la soo dhaafay militariga Israel ayaana waxay duqeyn ku dileen in ka badan 100 falastiiniyiin ah dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa waxay sheegtay in hanaanka casriga ah ee difaaca gantaalaha loo dirayo bariga dhexe kuwaas oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan THAAD ama kuwa kale ee Patriotiga hanaanka casriga ee difaaca gantaalaha THAAD ayaana loogu talagalay in ay soo ridaan gantaalaha ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe inta ay hawada ku soo jiraan intaysan soo gaarin ka hor bartilmaameedka la doonayo in la garaaco wasiirka difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaana intaa ku daray in ciidamo dheeraad ah loo diri doono mandiqada bariga dhexe inkastoo aanu sheegin tiradooda rasmiga ah laakiin Mareykanka ayaa horey ugu soo diray in ka badan 2000 oo askari oo ciidanka badda ah iyo 2 markab oo dagaal oo xambaara diyaaradaha dagaalka iyo weheliyaan raxan kale oo diyaarada dagaal ah raxan kale oo maraakiib dagaal ah qoraal ka soo baxay waaxda difaaca Mareykanka ayaana lagu sheegay in arrintan ay ka dambeyday dhaqdhaqaaqyada Iran iyo xoogaga ay taageerto ee gobolka bariga dhexe laakiin khubarada ka faallooda abniga ayaa sheegaya in qalabkii Israel ee gaashaanka birta lagu naaniiso ama Iron Dome uu ku fashilmay in uu qabto gantaalaha yaryar ee ku fadhiya $500
ama ugu badnaan $1,500 ee Hamas ay ku sameeyso dhulka hoostiisa kuwa oo muddo 20 daqiiqo Israel ku garaacay in ka badan 5,000 oo gental qalabka Israel oo ku fadhiya balaayiin dollar lana horumariyay tan iyo sanadkii 2006 ayaa waxay Israel uu ku fashilmay in uu difaaco waxaana hawada dhulka Israel haysta iska mushaaxaya daqiiqad kasta oo sida roobka ugu hoobanaya gantaalaha yaryar ee Hamas ay farsameeyso dhulka hoostiisa lagu sameeyo iyo sidoo kale diyaaradaha duuliya la'aanta ee Hamas ay sameeyso iyo baarashuudyada lugaha hale ee ciidanka Hamas ay ku boodayaan kuwa oo daadanaya sida galayrkii oo kale xariyaha militariga ciidanka Israel weerarada ka dhanka ciidanka Mareykanka ee jooga Suuriya iyo Ciraaq ayaana kordhay tan iyo markii uu qarxay dagaalka Falastiin iyo Israel oo reer galbeedka taageero ka helaysa 7 bishan waxaana weerarro lala bartilmaameedsaday saldhigyada Mareykanku ku leeyahay dalalka Ciraaq iyo Suuriya tan iyo markii weerarkii Israel ay ka naxday Hamas ay ku qaaday 7 bishan Mareykanka ayaa mandiqada u diray maraakiibtiisa dagaalka waxaana Israel uu gaarsiiyay in ka badan 500 oo bambooyinka culculus isagoona sheegay in 5 kale la soo gaarsiin doono wararka qaar ayaana sheegaya in isbitaalka bamka lagu garaacay uu lahaa Mareykanka Dijam gantaalka loogu magacaabo oo isla todobaadkaasi Israel uu ku wareejiyay ka oo halkaasii ku tijaabisay gantaalkaasi ayaana waxa uu halka wuxuu u dili karaa in ka badan 16 bartilmaameed sawirada laga soo qaaday ee ku dhacay qaybta Bakinka ayaana muujinayay iyaga oo meelo kala duwan daluuliyay waana bartilmaameedyada kala duwan ee gantaalku uu ku dhici karo sida qubarada hubka ka faalloota ay ku doodayaan saacadihii la soo dhaafay tan iyo talaadadii dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda ruushka Sergei Lavrov ayaa waxa uu xaqiijiyay in Mareykanku uu hayo in ka badan 17 sawir dayax gacmeedka militariga ee marinka Gaza dul taagan lagu qaaday oo Mareykanku uu ka caawinayo Israel dayax gacmeedyada militariga basaaska ee Mareykanka ayaana dul taagan hawada marinka Gaza kuwa oo haya cadeymaha sawirada halka gantaalka laga soo riday waxaana wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ruushku uu xaqiijiyay Sergei Lavrov in Mareykanku uu cadeyntaasi hayo gantaalkan isagu iska leeyahay oo uu ogaan karo sawirada dayax gacmeedyada militariga Mareykanku ay gacanta ku hayaan bariga dhexe waxaa ku sugan in ka badan 27 dayax gacmeed oo kormeera marinka Gaza Israa'iilna ka caawiya dhaqdhaqaaqa ururka Hamas ee xugtooda u gudbiya daqiiqad kasta sida uu ku dooday wasiirka amuuraha dibadda ruushka Sergei Lavrov Mareykanka ayaana Israa'iil minka ka caawinaya sateleedka militariga wax basaasa ka oo dhaqdhaqaaqa marinka Gaza u gudbiya ciidamada Israa'iiliyiinta sidoo kale Tel Aviv waxaa ku sugan saraakiisha sirdoonka reer galbeedka sida kuwa Mareykanka Ingiriiska iyo kuwa Israel waxayna ka arrinsanayaan in militariga Israel ay hoos u dhigan weeraradooda sida ay muujinayso waraaq lagu baahiyay baraha bulshada kuwa ku shirsan tan iyo isniinta aynu ka soo gudubnay. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi bal iminkana aynu eegno shirka nabadeed ee ka socda dalka Masar iyo wadamada carbeed oo ka fikiraya in ay joojiyaan saliidda taa oo dunida u horseedaysa in dagaalka Israel reer galbeedku ay ku qasbanaadaan in ay joojiyaan. Dalka Masar ayaa waxaa ka furmay shir looga fogaanayo sidii uusan dagaalkan iminka socdo gobolka ugu ballaaran lahayn waxaana ka soo qayb galay wadamada reer galbeedka carabta waxaana Masar ay shirkaasi u martigelisay in xiisadda la qaboojiyo gargaarka bini'aadanimona la ogolaado Israa'iilna ay ku qasbanaato in ay joojiso duqeymaha dadka rayidka ah shalay toosabdiyad gelinkii dambe ayaana in ka badan 20 baabuur oo sida gargaar bini aadanimo loo ogolaaday marinka Gaza inkastoo aysan ku filnayn haddana hay'adaha qaramada midoobay gobolka ku sugan ayaa xaqiijinaya baahida meesha ka jirta waxaana ay sheegeen in ku dhawaad 500,000 qof ay ku gabanayaan dhismayaasha qaramada midoobay oo ay kaga gabanayaan rasaasta duqeynta militariga Israel waxaana halkaasi lagu dilay ku dhawaad 15 ka mid ah shaqaalaha qaramada midoobay Masar ayaana daqiiqado kooban u furtay marinka Gaza ee Rafa in gargaarku u galo inkastoo gudaha masaarida wali uu ku sugan yahay in ka badan 30,000 oo tan oo gargaar ah wadamada carabta ayaa ka fikiraya in ay joojiyaan saliidda ay u dhoofiyaan dalalka reer galbeedka si ay uga cadaadiyaan in Israel taageerada ay joojiyaan kadib markii 7 bishii Oktoobar Hamas ay weerarka ku qaaday Israel dalalka reer galbeedka iyo hoggaamiyasha carbeed ayaana isweydiinayay joojinta saliidda joojinta saliidda ayaana waxa ay sicir barar ballaaran ku keeni doontaa caalamka Israel ayaanay u suurageli doonin diyaaradaheeda dagaalku in ay duqeyn fuliyaan haddii shidaalku uu qaaloobo
تا او سبب و این دغال کویستاگه هدی سری دل جوجیو و آن وضد دکلیه ای دلال ک عرب توی دغال کن اوقا قیب قاده کرن مرايكن که قدری سعیال لگه ادیکسن دونا باسکیل سید هر ایو دعده سنت کی کنی سگال بغل یا تدباتن ای سید دعدي مرکی سعود و کرد واقع این سری دل جوجیو رئيس الوزراء عراق محمد سوداني ايان سو جيري او طلب كان اوغد بيه دلالك عربيت ان سيد اي جوجيان سيدو كلاوحا او كدق اي هدين مرايكن كو تاقير ديسو اسرائيل او جوجين وايو سليد دقو آنك لغو جوجين اي او سيحو غيسان كرو وسيريدا الرماد دي بدا ايران ايا توركيغا ايا سيدو كلابوغا شكو دي باريغا دحي تودوباد كان وحان اي كعود سنين ان فلسطين لا تاقير او طلاب مدهيسان لقادو سيدو كلانا اوبشن كلاغو این کس تو وطن ما در عربت ایسان امو قن کوه کودی رنه یا گان کس هدنا ایران یا ترکیه ایاسی هست اول الله هستی او دیو حنا هد کوسو بیرای عرب الله قاده تی گان کس وان گان وان اکسن او عالم الاسلام او گهیلین کر فلسطین هدی او قاتو وان فلیا این ادوح بدن کف امتن قطب کسی بل امین کن اینو اگنو سردان کو کوری دو قوی او اسکتیگا یادت شقدون اه کناسو گلای مراکن کو وطن ما کله او گان تا کودیگای تکنولوژی ده FBI دم مراکن که سيدا او حقيجي سركال كميدا مرايكن کا إساقو كهل شير جرايد او كو قبطي مغالا دا سنتلوس وحاو حقيجي وكيل کا غاركي FBI دا كريمبك وحاو حقيجي إن سردون كو كوريد وغوي شقالة فرابادان او كاترسن او دوكومينتيا بين أبورا لوسمي او استعمالا يا آلة دا VPN كان سو غلي مرايكن کا ودامكالي سيدا روشكا شينها اما دلالك دوني دا سيدحادي أفريكا اما دلالك باريكا دحي ay tiknoolojiyada ka caawinayaan hay'adaha tiknoolojiyada waa sida hadalka u dhigay waxaana dadkaasi la shaqaaleysay oo shaqooyinka online-ka la siiyay ay u dhaceen xuga badan oo FBI da Mareykanka ay lahayd iyo sidoo kale qandaraasiya qarsoodi ah sirdoonka kuuriyada uu qooyay ayaana waxa la xaqiijiyay in muddo in ay la socdeen dhaqdhaqaaqa tiknoolojiyadeed iyo midka qorshaha dawladda Mareykanka sida sarkaalkan uu sheegay واحد عدالة مرايكن كايانا وحاي قواتي تدوبا إيا توانقف إيا هل لبيع شن مليون أو دولار كمرايكن كأو داد كان شاقدون كا أي شاقال أهان أو شاقستين حيراد لغا ساري ما دام أي داقداقاقا أي لسعودين مرايكن كسيدا لحاقجي وقاميا كوريا دو وقوي كيم جون اون أيانا ساعدي لسو دافاي كدقاي دياردا B-52 أي نيوغلار كاقاتي مرايكن كا أي مرايكن كو جي كونفورتا كوريا حرير كوريا دو وقوي إيا سيدو كاله روشكا ايا سراوكا عايق تان ياد دagaal كي يوكرين مركيو بلاو ديسي ديد يو طبان بلاوت كهور سراكيش مرايكن كا ايانا كوريا دو غويوكو اي دي تودبات كان لسو دافاي ان كون كون تيندر او هوب اه اي جارسي سي دولاد روشكا سي اي اوسي ودو دagaal كا يوكرين مدحوينا مرايكن كا ايانا سيدو كالسو جيدين يا ان دقالهي كو بيحجري دagaal كا يوكرين لو ريجيو باريغا دهي وان فيلي اينا دوح بدن كفهمتين انتا سيان كسو كوبي ابرامش كيني فلانقين تسياسات دي ارمها ابنها